kusoo dhawaada warka duhurnimo sida midii fadlan hadii aanu ku cusubtaa subscribe saar kombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo talaada ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musharaxiinta madaxweyne oo war cusub ka soo saaray kuna dhawaaqay go'aan adag isla markaasina gebi ahaantooda isugu tagaya magaalada Nairobi hase ahaatee khilaafkii ugu xoogganaa abid ayaa ka taagan doorashada musharaxiinta iyo madaxdii hore dalka qof kasta oo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ama u tartamayay madaxtinimada qaranka ayaa isugu tagaya Nairobi isla markaasina gebi ahaanba ka soo horjeysan doono madaxweyne farmaajo fahad yaasiin iyo rooble waxa ay dhodhoobayaan war qoraallaahi oo maanta ka soo baxay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayay uga soo horjeesteen guddiyada doorashada ee lagu dhawaaqay iyo habka ay dowladda u maamulayso doorashada qaranka isla markaasina dhalinyaro ka buuxa NISA iyo qaar kaloo Facebooka ku taageeri jiray ayay gebi ahaanba ka dhigeen guddiga doorashooyinka qaranka musharaxiintani oo wada hadallo maalmo qaatay yeeshay ayaa sheegay in guddiyada doorashada ay musuqmaasuqeen madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaare Roble iyo taliska nabad sugidda Fahad Yaasiin musharaxiintan hor dhaca war saxaafadeedka u soo saaray ayaa iminka waxay doonayaan in gebi ahaantoodba ayagoo midaysan ee dalkaasi Nairobi ku soo saaraan warbixin kale qoraalka ka soo baxay musharaxiinta ayay ku sheegeen in aysan qayb ka noqon karin hannaanka doorashada oo ku salaysan boob iyo wax isdaba marin waxa ay sidoo kale ka digeen in ku takrifal dhacdo xilliga kala guurka ahi si kastaba ha ahaatee waxaa la filayaa halkaasi in ay iminka soo gaaraan madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ku sugan Jabuuti iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ku sugan dalkaasi Turkiga shalay waxaa gaaray magaalada Nairobi madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud horeyna waxaa u joogay musharrax Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale aad u culus si kastaba ha ahaatee dhowaan ayaa la filayaa in halkaasi shir weyne ay ku qabtaan sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan Axmed Madobe Dani ayaa la filayaa inuu halkaasi gaaro waxaana la filayaa in shir weyne qaran ay halkaasi ku qabtaan isla markaasina gebi ahaanba ay ku diidaan waxyaabaha ay walaaqayaan fila Soomaaliya dhinaca kale ammaanka Jowhar oo la adkeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Hirshabeelle khudbada halkaasi laga jeedin doono maanta wararka laga helay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar oo ay biri arbaca ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ciidamo dheeraad ah oo isugu jira booliis iyo militari ayaa lagu soo warramayaa in lagu daadiyey wadooyinka magaalada kuwaasi oo baaraya gaadiidka kala duwan sidoo kale ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka wada xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maraya heer gabagaba ah iyadoo oo haatan ay socdaan hadal jeedinta musharaxiinta u taagan hoggaanka maamulkaasi ilaa afar musharax ayaa isku soo taagay xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa kuwaasi oo kala kow musharax Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee haatan u taagan xilka madaxweynaha laba musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo isna u sharaxan xilka madaxweynaha Hirshabeelle kaasi oo la aaminsan yahay in shalay galab gabagabadii la keenay oo u yahay malxiis ama uu camiraya Cali Guudlaawe saddex musharax Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle afar musharax Maxamed Maxamuud Cabdulle oo isna u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle si kastaba xilka madaxweynaha ee afar sano soo socoto ayaa waxaa loo saadaalinayaa inuu ku soo baxo Cali Guudlaawe halka ku-xigeenkiisa loo badinayo Yuusuf Dabageed oo horey u soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya dhinaca kale wasaaradda waxbarashada oo ku dhawaaqday in ay tayeynayso iskuullada dowladda wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta dugsiyada ay wasaaradda gacanta ku hayso kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Marwa Nuuriya Aadan Ciise agaasimaha guud ee wasaaradda mudane Axmed Xasan Yuusuf iyo agaasimaha dugsiyada wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaabir ayaa xubnaha ka socda dugsiyada ay maamusha dowladda kulanka ugu dhageystay tayeynta waxbarashada iyo dardargelinta horumarinta waxbarashada wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macallimiinta Soomaaliyeed si loo horumariyo waxbarashada ummadda Soomaaliyeed
xog xasaasiya Shariif Xasan oo la shiray beesha daarood una sheegay in hawiye uu ku xawilayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina qayaano xooggan oo la damacsan yahay saaxiibadiisa isku ururka ay yihiin oo ah Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan oo kulan qarsoodi ah la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada beesha daarood ee degta deegaanka Puntland kana ganacsata dalka Kenya ayaa u sheegay ganacsatadaasi in uu u sharaxan yahay madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ama kursiga uu ku fadhiyo madaxweyne farmaajo. Sida warbaahinta uu xaqiijiyay mid ka mid ahi ka qaybgalayaasha shirkaasi Shariif Xasan ayaa u sheegay dadkii goobjooga ka ahaa kulankaasi in ay ka go'an tahay in sanadkani uu ka wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka beesha Digil iyo Mirifle una wareejiyo beelweynta hawiye si ay halkaasi ugu soo tartamin madaxtinimada dalka. Shariif Xasan ayaa ka cudur daartay qaladkii uu horay uga galay beesha daarood kadib markii uu isku dayay in uu xildhibaan Cabdirashiid Xidig u sharaxo in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka 2016-kii si uu meesha uga saaro beesha daarood in ay isku soo sharaxaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi, walaalayaal, aniga waxa aan wax badan ka bartay qaladkii aan horay u galay, laakiin waxa aan hadda idin sheegayaa war aan jeclaynin in uu ka baxo qolkan qadada ahi ee aan hadda ku wada jirno. Waan idin aaminay in uusan warkaani bixin, ayuu yidhi Shariif Xasan oo halkaasi warka ku ammaanaystay dadkii uu la shirayay. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu ku daray, walaalayaal, doorashada sanadkani waa mid aan rajaynayno in ay keento isbeddel taariikhi ah, waxaana aan guddoomiyaha baarlamaanka u xawilayaa beelweynta hawiye qorshihii loogu xawili lahaa waan soo dhameeyey, ayuu yidhi Shariif Xasan oo weydiistay beesha daarood lacag taageero ahay oo lagu taageerayo musharaxnimadiisa. Ganacsatada ayaa weydiisay sida ay suuragal ku tahay in uu isaga keeni karo jawi uu guddoomiyaha baarlamaanka ugu xawili karo beesha hawiye ee awoodda ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Isaga oo ka jawaabaya su'aashaasi ayuu yidhi, sida aad la socotaan, madasha aan ka tirsanahay waxa ay ka kooban tahay lix xisbi oo ay hogaaminayaan lix nin, afar ka mid ahi waa hal jufo, taas oo ula jeedo Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo xildhibaan cusub leh. Marnaba macquul ma ahan in ay isku tanaasulaan, wallaahi aniga ayaa isku hayo, haddii aan ka tagana waa kala tagayaan, marka ma ahan sida aad filaysaan, waana hawl u baahan, ayuu yiri, aqli iyo talo wadaag. Shariif Xasan ayaa intaasi raaciyay, sida rag badan oo maanta nala jooga ogyihiin, aniga waxaan la soo dhaqmay, ayuu yiri, beesha hawiye ganacsi la soo galay kana guursaday, laakiin mid ayaan idiin sheegayaa, beesha Digil iyo Mirifle wanaag uma hayaan oo ahaynin dafaraad, ayuu yiri. Hadalka ka soo yeeray Shariif Xasan ayaa u muuqda mid uu doonayo in uu ku qanciyo ganacsatada beesha daarood in ay lacag ku siiyaan doorashadiisa. Waxaa sidoo kale cad in Shariif Xasan uu dhabarjabin ku wado saaxiibadiisa kula jira ururka madasha xisbiyada qaran uu hogaamiyo Sheikh Shariif, Sheikh Axmed, kuwaas oo rumaysan in ay qabaan aragti midaysan. Waxaa horay u jiray xogo isa soo taraya oo sheegaya in Fahad Yaasin iyo Shariif Xasan uu u socdo wadahadal la xiriira sidii ay u midayn lahaayeen awooddooda siyaasadda. Dad badan ayaa rumaysan in Shariif Xasan uu in muddo ahi ku mashquulsanaa in uu qariirad cusub la soo baxo si uu dib ugu soo laabto siyaasadda dalka. Su'aasha waxa ay tahay, qariiradda cusub ma u shaqeyn doonta, mise doonta ayaa laga doomi doonto? Si kastaba ha ahaatee, khiyaanadiisa oo wada haddii ay marka war helaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif, waxaa hubaal ah inuu asigana halkaasi ku qasaari doono. Dhinaca kale, afar musharax oo isku soo taagtay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isla markaasina lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta. Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shalay maqribkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar. Guddiga doorashada ayaa u diiwaangeliyey xilka madaxweynaha laba musharax oo kala ah Cali Guudlaawe iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, halka madaxweyne ku-xigeenka ay isku soo taageen Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Deere. Shaki ku saabsan dib u dhac ku yimaada waqtiga ay doorashada u asteeyeen guddiga qabanqaabada ayaa shalay soo baxday kadib markii xilka madaxweynaha uu isku soo taagay Cali Guudlaawe oo keliya. Hase ahaatee, shakigaasi ayaa meesha ka baxay kadib markii uu nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Jimcaale uu shalay galab isku diiwaan geliyey inuu yahay musharax la tartami doono Cali Guudlaawe. Musharaxaani u muuqda mid malxiis u ah
أما أو تعالي قود لا وسيد الدورة الشدة أي سن ديب أقول دعين إسلام أركاسنا نين كاني أيو سو تاغي مالين تأربع عدا أهي أوكو بيغن كو إيد طبان كان نوفمبر أيا لغو ودا إن مغالد الجوهر أي كد عدا الدورة الشدة مدحوينها أيو كوحيغين كيسا أو أن حيساب بدن لهين ما دام اللا سي أوغي هاي مشارحين تا كو صوبح أيا أو أي قدال كان ريحيسو دولة دفدرالك صوماليا